kulan ay isugu yimaadeen maanta ururka horumarinta ardayda Buulamareen ayaa waxay ku dhiirigeliyeen ardaydii sanadka dhameystay jaamacadaha iyo dugsiga sare sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha Maxamed Ciise Maxamuud munaasabadan lagu soo dhaweynayo arday ka qalin jabisay dugsiyada sare iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa soo qaban qaabiyay midowga horumarinta ardayda degmada Buulamareen oo xaruntoodu ay tahay magaalada Muqdisho munaasabada waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday wasaaradda beeraha iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya xubna ka socday jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale in ka badan 100 arday oo ka qalin jabisay dugsiyada sare ee jaamacadda ku yaala magaalada Muqdisho ayaa munaasabadan lagu soo dhaweeyay mas'uuliyiinta ka socday dawladda federaalka ee Soomaaliya ee munaasabada ka qayb galay ayaa ballan qaad waxay u sameeyeen ururka midowga horumarinta ardayda Buulamareen oo xaruntoodu ay tahay magaalada Muqdisho aniga waxaan rabaa inaan balanqaado insha Allah balanqaadka uu socdaa maleeyaa insha Allah medicine oo balanqaado insha Allah scholarship 1 eh nursing oo laba eh library insha Allah ama shay bariste hal eh public administration public health ne min laba insha Allah guud ahaan qodob waxaan rabaa balanqaado insha Allah raad buu mar ugu deeqo laakiin hal shuruud ku xir ana wariyay leeyahay inta Come on ar waxaan rabaa inaan damaanad qaado ururka dhalinyarada Buulamareen inaan wasaaradda ka soo diwaan geliyo oo waliba u aqoonsano inuu yahay urur wax barasho dhalinyaro waxaan la dhigi karnaa waa ururka kali ah ee aan dhigi karno wax qabadka uu qabtay ururada kale oo dhan oo magaalada ka jiraan oo dhalinyarada ku shaqeeya waxaa la rajaynayaa in ururkan horumarka intaas la agsameeyey la garab istaago contribution-ka ay u baahan yihiin la siiyo insha Allah annagana wax kasta oo ay nooga baahdaan ururkan diyaar aan nahay insha Allah waa la bixin doonaa insha Allah Cabdulqaadir Nuur Ciise oo ka mid ah midowga horumarinta ardayda degmada Buulamareen oo kulanka ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyay ahmiyadda uu lahaa kulanka maanta ay u sameeyeen ardayda iyo sidoo kale tirada ardaydaas ardayda jaamacadaha dugsiga sare aan u qabanay waxay isugu jireen laba nooc tiradoodana waxay ahaayeen ardayda dugsiga sare oo 61 arday ahaa iyo arday kale oo jaamacadaha ka soo qalin jabiyay kana 104 ahaa dhamaantood waxa maanta martigeliyay soo dhaweeyay midowga ardayda horumarinta Buulamareen midowga ardayda horumarinta Buulamareen waxa ku soo jeeda gobolka Shabeelada Hoose gaar ahaan magaalada Buulamareen xaruntii saxdana waa magaalada Muqdisho waxyaabaha aan u taaganayn waxa kamid ah inaan dhiirigelino dhalinyarada inaan soo dhaweyno kuwa maxaa ahaay dugsiyada sare dhameeyay jaamacadaha rabo inaan soo dhaweyno kuwa jaamacadaha dibadda u aadaayo dhammaan inaan soo dhaweynayaan inta badan ka shaqeynaa waxaan kala ka shaqeynaa barnaamijyada caafimaadka kaleento iyo wacyigelinta guud ee dhalinyarada sidoo kale culimaauddin ka qayb galay madasha xaflada ay ka dhacaysay iyo xubno ka socday jaamacadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa ballan qaad waxay u sameeyeen ardayda soo dhameystay waxbarashada dugsiga sare iyo ardayda kale iyaga oo sidoo kalena siiyay fursado ay wax uga baran karaan dalka dibadiisa ardayda halkan fadhisay dugsiga sare ka baxday jaamacadda Muqdisho run ahaantii ururka iyo annagana waan isarki doonaa si gooni aan u fadhiisan doonaa haddii la yiraahdo laakiin ardayda sagaal kulliyadood ayay jaamacaddu ka koobantahay sagaal kulliyadood ardayda oo xaafidinta oo qur'aanka xifdisay waxay leeyihiin sheeg waxay leeyihiin ardaygu xifdiska kaalin ku soo galo oo waxaa jira tartan qur'aanka jira ardaygi kaalin ku soo galo scholarship uu ku dhigtaa jaamacadda ardaygi galaaskiisa kaalin ka galana wuxuu ku dhigtaa scholarship uu ku dhigtaa saddexda arday oo isla dhalatana hal arday oo kamida ya free ah isna oo isku oo minxa ku dhigtay sida shalay ee ardayda Buulamareen u garab taagneed si lamida ayay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan uga garab taagantahay ardayda reer Buulamareenna ballan qaad gaar waxay u sameysay jaamacadda daruuf walba xaalad walba ku timaada ururka isbeddel walba ku yimaada caalamka isbeddel walba ku yimaada garabkii shalay la taagneed inay wali la taagnaan doonto iyadoo dukumeenti ah waliba ballan qaadkaas ma noqonaysa insha Allah wax saacid uu dhahay britu uu dhiman karaa uu tagi karaa laakiin dokumenti magac daaru xigma ku soo baxay inay heli doonaan ardaydaas oo aysan noqonin sida usaadka hadaa uu ka afiifinayo in ballanqaad arday qaar loo sameeyo kadibna gadaal looga laabtay welinama aysan dhicin Maxamed Ciise Maxamuud Soomaali Cable TV Muqdisho